عيشتني مزومة بابا لا يرهبا سنكون مباقي ما سيدات مورو سدع لابو بريا صبق لابو بيفا عيشتني مزومة ودراتي باقي ورنتو هاي بسلاتي ودراتي باقي ورنتو هاي بسلاتي عندي بساسيو قلبي بوكان غبي عندي بساسيو قلبي بوكان غبي عرقين بي قلي بي نار وارمي فرحنا لبلانا عرقين بي قلي بي نار وارمي فرحنا لبلانا xuska sanqurada 44-aad ee ciidamada qalabka ee Djibouti ayaa looga dalbaday dalka guud ahaantii maalintii xadii 6da bisha Juwan xaflad aad u qurux badan oo calanka dalku ka dul heehaabayay wajiga hore ee xerada Koonsho Cusmaan sidii caadadu ahayd xafladaasi waxay qabsoontay maalintii xadii 6da bisha Juwan sanadka 2022 xafladaasi xuska sanqurada 44-aad ee aasaaska ciidamada qalabka ee 6da bisha Juwan waxa hormood ka noqday daadiyay wasiirka gaashaaniga qabilsan xiriirka baarlamaanka mudane Xasan Umar Maxamed culaysada caafimaad ee la xiriira caabuqa COVID-19 awgii ayaa waxa la qorsheeyay in xafladaasi la soo koobo taas oo laga tagay dalbadeegii military ee dhinaca lugta ee ciidamada qalabka sida ay soo bandhigi jireen waana sanadii labaad ee la soo koobo xafladaha xuska sanqurada ciidamada qalabka sida ee ka soo wareegtay aasaaskoogii ku beegnaa 6 bishii Jumaa tan iyo sanadkii tagay 2020-kii xilligaasi oo dalka iyo wadamada caalamka uu ka dilaacay caabuqa faafa ee COVID-19 taasoo lagu aqoonsanayo hub astaan ah oo leh aalad la adkeeyay taasi waxay bedelaysaa xafladii dhaqameed ee militariga ee 6da bisha Juwan taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka general dekoor dagmay general secretary Ibrahim markii uu soo gaadhay xerada Koonsho Cusmaan waxa uu go'aanka halkaas ku soo dhaweeyay ku xigeenka taliyaha gaashaaniga ciidamada qalabka sida general Taahir Cali Maxamed iyo taliyaha ciidamada taangida gaashaaman ee regime blandé ee ku sugan xerada Koonsho Cusmaan colonel Daahir Xasan Abdiid intaasi ka dib taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida general dekoor dagmay general secretary Ibrahim waxa uu sanad sharafeed uu ka qaatay calanka dalkeena
kadibna waxa uu salaan sharafeed uu siis daba jooga oo halkaas uga qaatay saraakiil saraakiil ku xigeeno iyo askarta dabla ee ka tirsan ciidamada qalabka sida ay ku sugnayd goobtaasi isagoo ay weeliyeen ku xigeenka taliyaha gaashaaniga ee ciidamada qalabka sida dalka jeneraal Taahir Cali Maxamed iyo taliyaha ciidamada taangida gaashaaman ee ku sugan xerada Koonsha Cusmaan Colonel Daahir Xasan Abadiid. marka uu yimid wasiirka gaashaaniga qaabilsan xiriirka baarlamaanka mudane Xasan Cumar Maxamed goobtaasi waxa uu go'aanka ku soo dhaweeyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka jeneraal Dakoo Dagme jeneraal Sekriye Sheikh Ibrahim iyo ku xigeenka taliyaha gaashaaniga ee ciidamada qalabka sida jeneraal Taahir Cali Maxamed. intaasi kadib waxa uu salaan sharafeed uu ka qaatay calanka dalkeena. kadibna waxa uu salaan sharafeed uu ka qaatay saraakiisha saraakiil ku xigeenada
iyo askarta dablaha ee ciidamada qalabka sida ee ku sugnayd goobtaasi loogu talagalay xafladda maamuska xuska sanguraha 44aad ee ka soo wareegtay asaaska ciidamada qalabka sida oo ku beegan 6da bisha Jumaa dhacdadaasi oo qiiro ku dhahan tahay ayaa lagu soo jiitay weedho wadani ah aan xusuusino muwaadin kasta dareenka xilka sharafta leh iyo dhammaan duruufaha asriga sidoo kale xafladaasi waxaa ka soo qayb qaatay taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga kolonel maxamed jaamac ducaale taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha kolonel wacays cumar boqore agaasimaha guud ee ciidamada booliska qaranka kolonel cabdilaahi cabdi faarax taliyaha ciidamada jandarmeriga qaranka kolonel sakriir xasan aadan iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka qabanqaabada xafladaasi waxaa la hoos geeyey amarka taliyaha ciidamada taangiyada gaashaaman ee xerada koosha cusmaan kolonel daar xasan abadiid Monsieur le ministre de la Défense, chargé de relations avec le Parlement, Monsieur le chef d'état-major général des armées, honorables invités, je suis le commandant Mohamed Ahmed Youssouf, chef des services presse des armées. J'ai l'honneur de vous présenter le déroulement de la cérémonie. La cérémonie à laquelle vous assistez est relative au 44e anniversaire de la création des forces armées jougoslaves. Le dispositif ainsi établi est comme suit. À notre droite, vous avez la musique nationale, suivie d'une section des personnels féminins des armées. Ensuite, nous avons le drapeau de la garde républicaine. En face de nous, vous avez le drapeau du régiment blindé, suivi de celui du régiment quartier général. Puis va le drapeau du régiment d'artillerie. Nous avons le drapeau des matériels. À notre gauche, nous avons le drapeau de la marine nationale, suivi du drapeau de l'armée de l'air. Et enfin, le drapeau de l'hôpital militaire clôture le dispositif ainsi qu'une délégation restreinte. Le déroulement de la cérémonie sera comme suit. En premier lieu, le colonel Nagy, chef du cabinet du CMGA, va lire l'ordre du jour du CMGA. Ensuite, une prière sera lue pour le père de la nation, Al-Arhamo Al-Hajj Hassou Gouled Abtidon. La cérémonie va se clôturer par les dépôts de gerbes au monument des martyrs. Sans plus tarder, j'appelle le colonel Nagy, chef de cabinet du CMGA, pour la lecture de l'ordre du jour du CMGA. Oppo! Bismillahirrahmanirrahim. Ordre du jour du général de corps d'armée Zakaria Cheikh Ibrahim, chef d'état-major général des armées, à l'occasion du 44e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne. Officiers, sous-officiers et militaires du rang, marins,
aviateur et personnel civil des armées. En ce jour du 6 juin 2021, nous célébrons dans la paix et la joie le 44e anniversaire de la création de notre armée. مدح حفيز كتليها جود يسرع إذا مدى غلب كسيدة دالكا يدنا كل المحمد غيان ناجي وخد بدي تليها جود يسرع إذا مدى غلب كسيدة جنرال دكور دغمي جنرال سكرية الشيخ إبراهيم كجد يحفل داسي حوز كثنقورها فريا فرتناد إيه كسوري تي أساس كعيد مدى غلب كسيدة دالكا وكو بيغان ساند والبا اللحظة بشا جواء دل بادق حوز كاللحظة جواء وها أساس كعيد مدى غلب كسيدة دالكينا ويضو أه فرصصنا الله وحصوص آينكو موجنو جيس يدي وشهيد مي غران كا سيداس أو جيد وحان اسكرب تاقينا وهيل آينو أمو جنينا رمان قويسسكي آي كبحن هالي داسي عناقو إبوينو غبرينا إلي هالي داسي وكو مانيستو جنوين كيسا انتي آي كبحن وستبر إي إيمانو كسيو سند كان لبادا كون يكوبي لباتن حوسكا سيقورها فري فلتناد إيه كسورك تي أساسك عيدا مدى غلب كسيدا أو كوبيغان لحدا بيش جواع سيدي سندكي عينو صور دافني حفلد حوسكا سيقورها أساسك عيدا كا أيا وحاو كوكوبين يحي حفلد أكليا وعنا لحين دل بادق ملتري سابتوه يدو اللقه التقايو فافيد عابق كوفيد سقالي طبان إيه ساميي ودامادا دونيدا مادام عذرق كوفيد سقالي طبان وصامين باعنا وكوها يو دلالكا دونيدا يدالكينا وحان يبي آن كبرهينا إنا فدا سيو نقد القاضو مناسبت دا لحدا جوان إيا ساسك عيدامادا غالب كسيا دالكا ومان تالاق جوغو مدو أفر إيا فرطان ساندود رنعكالي واميد آينو كو آغينو وحيابيه نوقف صومي سندكي آينو صور رافني إيا لبديكن سيدوكالي واميد آينو كو يغليلينو قرشيال عصب سراكيل كوحيجين إيا سكرتا دبلها إيا عيدامادا غالب كسيدا وحان حصوص غار آه إيا هنباليو وقد بينينا عيدامادا غالب كسيدا أيوغو قودهان كهول غلا دالكا غارهان كوا وقويغا إغياتي يغياو وه عيدامادا تيالي أوتوبر يروتوسيو لسميي عيدامادا فرانسيسكا كسوغان دالكا وها سيدوكالي أين حصوص غار أو موجينينا عيدامادا نبدالين تاوجوغا صوماليا إهيل والال يغو رانوهان تي كفوغ قويسسكوغا iyagoo kamid ah ciidamada nabadgelinta ee midowga Afrika ee Soomaaliya MISOM waxay ka hawlgalaan ciidamada Djibouti ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya sida qaybta afraad ee gobolka Hiraan iyo sidoo kale meelo kamid ah gobolka Galmudug waxay muujiyeen adkaysi iyo hawlkarnimo sidii ay isku garab taagi lahaayeen ummada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku ay haystaan iyagoo ka badbaadinaya kooxaha gacsada ee halista ku ah amaanka ummada shacabiga Soomaaliyeed iyo amaanka dalalka gobolka Geeska Afrika fadliga ee buweyne isku duubnida ummada reer Djibouti iyo waliba siyaasadda hufan ee madaxweynaha جمهورية جيبوتي أهنا مدح أسفل عيد مدى دالكا مدح ويني إسماعيل عمر جيلي وكوهو قامية دالكينا تاسو دالكينو النغضي دالكو عام بحي نبال قليو حاسلوني يهرمر انتبا أنيقو كوه الله يمقع عيقا غاركا يوك عيد مدى غلبك السياد دالكا وحان مركا ليهان باليو أين أوقود بينينا مدح وينها جمهورية جيبوتي مدح ويني اسماعيل عمر جيلي قوشي وكاقاري درشاني مدح تنمو اكاد عدي دالكا ساقالكي بيشي افغيل سند كان لبادا كون يكوبي لباتن عيدان كووحاي سيوين وغايب غاتن روريستا من نمادا يونبت قليادا دالكا وحاي سيدوكالي هنبالي اوسو قد بينيان رمان بلشاري جيبوتي يا سيدوكالي رمان عيدان مادا كالدوان دالكا او يوغو اه هرمود كاعتكاينتا نبت قليادا حاسولوني دا دالكا waxa goor walba naga go'an inaan dhowrno oo aan ka shaqeyno nabadgelyada xasiloonida iyo badbaadinta dhibaato walba oo halis u ah bulshada iyo dalkaba sanadkan 2022 waxaa loo hawlgalay oo laga shaqeeyo xoojinta awoodda ciidanka
iyadoo kor loo qaaday hawlaha shaqo ee xafiiska toobarka iyo xafiiska soo xulida ciidanka cusub labadaasi waxyood oo ka shaqeynaya qorsheynta barnaamijyada toobarada ciidanka iyada oo 1200 oo dhalinyaro ah ayaa sanadkan ka soo mid noqday ciidamada qalabka sida dalka 180 ka mid ah ay yihiin dhalinyaro haysata shahaadada baaga iyo wixii dhaafsan ee ah shahaadooyinka heerka jaamacadeed waxay saameyn ay ku yeelan doonaan howlgallada kala duwan ee ay fuliyeen ciidamada qalabka sida dalka aniga oo ku hadlaya magaca taliska sare ee guud ee ciidamada qalabka sida waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan u soo jeedinayaa dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaliyeyaasha caafimaad ee ciidanka oo iyagu kaalin la hadlay oo dhexdhexaad ah ka galay howlgalladii la dagaalanka caabuqa COVID-19 ee saameynta ku yeeshay dalkeenna tan iyo bilowgii aafadaasi sanadkii tagay 2020-kii iyaga oo hil u muujiyey wasaaradda caafimaadka oo iyadoo hawshaasi gacanta ku haysay sidoo kale waxaa ajandaha nooga mid ah qorshaha ku saabsan kor u qaadidda nolosha iyo waayaha ciidanka waxaa dhowaanta qodobka laga jiri doonaa ku dhowaad 500 oo guri oo cusub oo laga hirgashay dhismahooga koonfurta degmada Balbala ee magaalmaha Jabuuti waxaana loogu talagalay qoysaska ciidamada qalabka sida waxaa kale oo haatan gacanta lagu hayaa mashruuca warshadda tolmaha jiraiska ciidanka sidii looga kaaftoomi lahaa baahida jiraiska ciidanka ee dalalka dibadda anigoo fursadan ka faa'iidaysanaya waxaan hambalyo u soo jeedinayaa xafiiska ciidanka ee howlaha dhismaha ee jeni siviilka loo yaqaano isagoo xerada koonshi cusmaan ka hirgashay dhismaha deer cusub oo loogu talagalay gabdhaha ciidamada qalabka sida ee beefaad iyo sidoo kale dhismaha laba hangaar oo aad u weyn oo loo dhisay ciidanka howlgalka degdeg ee biir ee iyagu ku sugan deegaanka calcunay ee ka tirsan maamulka gobolka carta howlaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida u qabsoomay sanadkii la soo dhaafay 2020-kii waxaa ka mid ah dib u cusboonaysiin lagu sameeyey qalabka warsgaarsiinta ee xerada ciidanka qalabka sida ee tuulada Galaafi ee ka tirsan maamulka gobolka Dikhil ee ku taala soodinta dalkeenu la leeyahay dalka Itoobiya qalabkaasi oo noo suragashay in si joogta layskula xidhiidho khadka isgaarsiinta ee fogaal araga ee visio conference loo yaqaano ciidanka badda ee Jabuuti ayaa waxay ka faa'iideysteen qalab kala duwan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka baddu waxaana ka mid ah kuwaasi gaadiidka badda ee xawliga u socda ee fidadka loo yaqaano ee dagaalka loogu talagalay iyo labo markab oo la sugayo in dhowaanta ay soo gaadhaan dalka maraakiibtaasi waxay u sahli doonaan ciidanka badda ee Jabuuti gudashada howlaha loo igmay iyo ka qaybgalka howlaha ka dhanka ah la dagaalanka budcadbadeedda sidoo kale ciidanka cirka ayaa wax loo hirgashay dhismayaal cusub waxaana ka mid ah laba hangaar oo waaweyn oo loogu talagalay inay hoos galaan gaadiidka cirka ee diyaaradaha ee khumaati kaca iyo kuwa kale waxaa dhowaanta aan sugaynaa in ciidanka cirku ay helaan oo ay gudoomeen diyaarad cusub oo ka mid noqon doonta gaadiidka cirka ee ciidanka waxaa sax xusid mudan in sanadkan uu ciidanka cirku uu gudoomay gaadiid ka kooban baabuur fara badan oo cusub dhinac kale waxaa noo qorsheysan in ciidanka cirku ay helaan awood ay ku maareeyaan hawada dalka oo ay la jaan qaadaan ciidamada kale ee gobolka kuwa dalalka khaliijka carabta iyo kuwa kale ee caalamka saraakiil ku-xigeen iyo askarta dablaha iyo dhammaan ummadda shacabiga ee reer Jabuuti ugu dambeyntii waxaan hadalkayga aan ku soo gunaanadayaa waxaa dalkeenu ku caanamaalaa nabad iyo xasilooni iyo weliba horumar waxaase naga go'an in wadadaasi aynu haysano si uu dalkeenu ugu taagnaado helinka horumarka iyo nabadda je vous souhaite à toutes et à tous une bonne fête ikitino midrimo alwahda unité vive le peuple djiboutien et vive la République de Djibouti, signé le général de corps d'armée Zakaria Cheikh Ibrahim. Khutbadaasi kadib wasiirka difaaca qaabilsan xidhiidhka baarlamaanka mudane Xasan Umar Maxamed oo weheliyo taliyaha guud ee
ee ciidamada qalabka sida dalka general de corps d'armée general secrétaire Cheikh Ibrahim iyo sidoo kale saraakiil sarsaray oo ka tirsan ciidamada ayaa ku kulmay qabrigii aabihii qaranka marxuum Alxaaj Xasan Guule Cabdidoon waxaana eebowna looga wariyay in Ilaahay uu ku manaysto naxariistiisa yano intii uu ka baxayna السلام عليكم يا دار قوم مؤمنين أنتم السابقون ونحن اللاحقون يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه وعافه وعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم أبدل دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن فتنة النار اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر اللهم لنا وله ولجميع أموات المسلمين الفاتحة له. فاتحة داسي كدب وزير كدفاع مدن حسن عمر محمد أو ويليان تليها قودة سرع إذا ماذا غلب كسيرة دالكا جنرال دكور دغمي جنرال سكرية شابرين وهو إسلام ركيبا ورغاقي تالد الشهادة لغو حصو الصو يدو هالكاسيلة رغي حرم أوحا وجدد واهي ليلاليو حصوص تودا جيركا أه إلا بحيو ما مسوق الماء داد كورن تاي دالكا وغوهو يو ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين، اللهم اغفر لشهدائنا وشهداء المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم وأبدل دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر اللهم لنا ولهم ولجميع أموات المسلمين الفاتحة لهم. وا برادنا
Shall you?